السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalaha iska warama seed tihiin xaalkiina caafimaadka. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Anaga alxamdulilah waa iska fiicannahay. Ilaahay u sugnaatay mahadoo idil insha allah. Maanta waxaan rabay video yar inaan idila wadaago waxaan qabtay bismillah. Channelkayga hadda mataqaanaa qof channelkayga xiisan jiray aad tahay ama qof i daawan jiray oo ila socday markasta video soo geliyo. Waxaan umaleynaa 2 bil ku dhawaad video maan soo dhigin. marka aad iskaga mashquulay marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan waxaan soo noqdo hadda inay soo dhaweyn doontiin ina comment yar oo fiican ii reebi doontiin insha Allah soo wax yar oo mataqaanaa aniga ii dhiirigeliyo oo markasta video aan soo duubo ayno asxaabadan ma haysti dadka i daawado laakiin waxa uma intayda ku qanacsanahay intayda in kala dhalay doonto insha Allah soo biidnillah waxaan rabaa videogan ina daawataan ina mataqaantaay like saartaan subscribe comment insha Allah marka waa ka walaashiin soo noqotay biidnillah soo ila daawada videoga. xagan sida arkaysan waxaan ku sameysanaynaa burger insha Allah. waxaan xagan ku haystaa waa hilib shishiidka iyo basal xabad basal aan soo jarjaray kabsar caleen iyo maraq digaag iyo xawaajiyada isku dardarka insha Allah wax kasta oo dimashaygu oolan ku daray. marka waxaan sameyn rabaa burgerkan aan sameynayaa qaybna hadaan sameysanaynaa qaybna waxaan sameynayaa freezerkan gelinaa insha Allah sidaan u sameynayana wayla arkaysiin. waa kana sida arkaysaan qaybtaana saana u soo fidiyay waxaan rabaa qaybtaan ay tawaan jarjarayaa bacda ay ku xiran bacda ay saaray inaan ku jarjar insha Allah sidaas ayaan ka dhigay bacdi bacaan ku ridayaa freezerkan gelinayaa next time markaan u baahdo inaan sameeyo burger waaba ii diyaar soo waan ka soo saaray si uu ready igu noqdo on hore ka sameeyo insha Allah. qaybna hadda sida arkayseen ovenka geliyay marka mararka qaar marka cuntooyinka qaar sameynaysid hadaa iska badaysid
oo mataqaana freezerka gelisid waxay kuu fududeynaysaa mar kaleeto oo waxba karin inaad ku baxsatid insha Allah